wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kelsan TV xaruntiisa magaalada London barnaamijka oo aan alaabo uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyay sida loo wada socoteen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo magacaabay sidoo kale wasiirka diinta iyo waqafta ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo xilkii ka qaaday qodobadaas waa faahfaahin doonaa in badan iyo waxyaabaha ku soo koray iyo waxa xilligan keenay in qaar ka mid ah wasiirada xilka laga qaado iyo weliba waxyaabaha laga ogsoon yahay ilaa iyo hadda sababaha keenay in wasiirkaasi xilka laga qaado Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug State waxaa u soconaya wada hadallo kuwoodii ugu horreeyay waxay ka dhaceen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya igad ayaana dhexdhexaadinaysa hadda waxaa loo wada guuray waddanka Djibouti oo ay ku wada sugan yihiin Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug State halkaasi waxaa ka furmay wada hadallada u dhaxeeya Galmudug State iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca waxyaabihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa sidoo kale qodobka saddexaad ee barnaamijkeena ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah garsoorka dalka Soomaaliya oo kaalin weyn ku leh dhinaca xisaabaadka iyo weliba la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kalsooni gelintiisa ayaa ilaa iyo hadda doorkiisii si rasmi ah uusan u muuqan in badan ayaan arrintaas iyadana falanqayn doonaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhig in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegayso waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalka lagu haysaa waa carajab kulka dawaqanta u dur erin iyo go-wadatada jirikaan dawadisada waba looga sii daa qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto qofku baxlahay waa tegaya ninsadu xayaana ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha war waddankaani muuna gaari xilli maanta la isu yeediyo oo qofani u yidhaahdo sidanaan idi kanay noqon sidanay noqonaysa maskaxdiiyee miyirkay ka qaaday war miyeedna arkay mirbaruk sheeye waxaan ka macaashnay war miyeedna arkay mudnaanta dhaqankeeni iyo halka maanta aan joogno war miyeedna arkay ismandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso war miyeedna arkay mashaqada dalka taal war miyeedna arkay masiibooyinka muuqda war miyeedna arkay mahdhooyinka beermay war miyeedna arkay dilka aan marna joogsan war miyeedna arkay inta ruux mudana iyo dad muhiim la laayay war miyeedna arkay malaayiinta qaxaysa war miyeedna arkay inta moolka badweynta iyo maayada ku dhamaatay war miyeedna arkay dadka meel kasta daadsan war miyeedna arkay macaluush iyo cayrsa war miyeedna arkay musnowga dhallaanka war miyeedna arkay qurbaha maatada joogtiya midda ay la kulmaan war miyeedna arkay dadka waayay miciinka magaciina la sheegta war miyeedna maqlayn qeyla dhaalta maxbuuska
daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka in badan maanta ila falanqayn doona abukaate Cabdullaahi Faarax Qaaray oo ku sugan magaalada Birmingham ee waddanka UK, isla markaana in badan arrimahaasi isha ku hayay. Waxaase jeclaa marka ugu horreysa in idiin soo gudbiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre uu soo magacaabay wasiirka Gaashaandhigga kadib markii wasiirkii hore ee wasaaradda Gaashaandhigga uu xilkaasi iskaga tagay, sidoo kalena xilkii laga qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan wasiirka warfaafinta oo arrintaasi faahfaahinay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Cali Qeyre maanta waxa uu soo saaray dekreto oo uu xilkii uga qaaday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Dr. Iman Cabdullaahi Cali, waxaana sii haynaya wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdixakiim Xasan Ashkir. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu maanta magacaabay wasiirka Gaashaandhigga oo u magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey u ahaan jiray wasiir, horey u ahaan jiray safiirka Turkiga, ayaa wuxuu qabanayaa xilkii wasaaradda Gaashaandhigga. Intaas ayay ku saabsanayd warbixintii maanta iyo go'aankii uu ra'iisul wasaaruhu qaatay. Waa mahadsantiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ra'iisul wasaaraha waatahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Injineer Yariso oo faahfaahinayay magacaabistaas iyo xilka qaadistaas uu sameeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay markana inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo abukaate Cabdullaahi Faarax Qaaray oo barnaamijka in badan falanqayn doona maanta. Abukaate Qaaray, soo dhawo marka hore, xilka qaadistan iyo xilka cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka Gaashaandhigga, xilligan wasiirka Gaashaandhigga maxaa horyaala? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniguna fursaddan ka faa'iidaysanaya marka horeeto qaalin iga ahaanaysaan, waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa shacbiga, qolayaasha, siyaasiyiinta, culummada Somaliland guushii ay ku guulaysteen, Ilaahayna u fududeeyey ayna ka gaareen doorashadii halkaa ka dhacday, ayna ku guulaysteen, ayna tahay mid taariikhda gashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa halka ay marayaan ee kasii fiican inuu Ilaahay gaarsiiyo, ayagana waan u halbanayayaa mas-uulka sare ee halkaa loo doortana. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uu ku guuleeyo arrintaasna. Waan shacbiga Soomaalilandna waxaan ka codsanaynaa, sida caadadaba u ahaydba inay madaxdooda iyo siyaasiyiinta iyo odayaashooda sare isugu xiran yihiin, inay isugu xiranaadaan ummadda Soomaaliyeed oo kalena inay ku dayato oo wax ku dayasho mudan, loona tago tababaro iyo waxgarasho intaba. Arrinta aad weydiisay xilka qaadista ah, dowladdu ayaa ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyaddiisu waxay tahay inuu la socdo golihiisa wasaaradeed, waxqabadkooda, shaqadooda. Siyaabo badan bay ku imaan kartaa: qofkii oo shaqadii gudan waayey, qofkii oo xanuunsaday, qofkii oo dan yeeshay, qofkii meeshuu joogna meel kaleeto uu kaga fiican yahay in la helo, qofkii oo arrimo shaqsi ama hoose family ay ku yimaadaan. Siyaabo badan oo la iskaga qaadaayaa jirta. Arrintaasina waa arrin dowladda iyo ra'iisul wasaaraha hawshiisa ay ka mid tahay in lagu ixtiraamo, lagu dhowran ay tahay. Waa tahay. Marka maxaa hor yaalla hadda wasiirka Gaashaandhigga muddo la sugayay in lasoo magacaabo kadib markii wasiirkii hore Gaashaandhigga uu shaqada iskaga tegay? Waxyaabaha xilligan hor yaalla maxaa ka mid ah? Waxaa hawl culus baa hor taallaa, sida wasaarada oo dhan iyo dowladdaba ay u taalla. Ayaa mas-uul kasta oo xil loo magacaabaayo waxa uu ku qasban yahay inuu dib u eego madaxdii ka horreysay, wasiiradii ka horreeyey, iyo hawsha loo xilsaaray oo hawl aad iyo aad u ballaaran ah, inuu dib u eegid ku sameeyo, barasho ku sameeyo, hogaamadii ku sameeyo. Waa shaqada loo igmaday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo, Ilaahayna uusan ku ceebaynin,
wasiirka gaashaan dhiga xilka cusub loo magacaabay. Waa tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in badan waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah howlgalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo in badan oo siyaasiyiinta ka mid ay soo jeedinayeen in iyadoo wasiir gaashaan dhiga uusan jirin aysan ahayn xilligan in howlgallada noocan oo kale ah lagu dhaqaaqo, maadaama wasaaraddii hagi laheyd aysan meesha ka maqneyd oo aysan wasiirkeedii magacoonin, inkastoo ku-xigeenadii iyo hawshii ay sii wadeen. Marka arrintaasi xilligan ma la dhihi karaa waxa ay keeni kartaa in howlgalladii iyo la dagaalankii lagula jiray ururka Al-Shabaab ay sii xoojisa arrintan ku dhawaaqista wasiir gaashaan dhiga? Horta shacabiga waayaha waxaan baranay baa jira inaan waxaanan anagu shaqo ku lahaynba aanu faraha la galno dowlada iyadaa nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkay dagaal u qaadaysa iyo cidday magacaabaysa iyo waqtigay ku habboon tahay iyada in loo daayo lagu ixtiraamo. Laakiin hadda annaga waxaan rabnaa caa wixii golaha wasiirada ka dhacay ama caa xafiiska madaxweynaha waxay ka dhacay inaan ogaano. Meeshaan wasiirka gaashaan dhigu waa muhiim, waa xil siyaasadeed. Heykalkii dowladnimada ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhisan yahay, abaanduulihii buu leeyahay, taliyihii ciidanka ayuu leeyahay, hogaamadii buu leeyahay. Marka ani waxaan leeyahay dowladdu way dadaashay, Ilaahayna ha ku guuleeyo dadaalka ay ku jirto. Wixii ummadana Ilaahay ka qabta wixii cadow ku ah jiritaanka iyo midnimada ee qarannada Soomaaliyeedba. Waa tahay abukaata qaaray. Marka taas sida dhinacaas aan uga gudubno, waxaa jirta in hadda ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Galmudug State iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo markoodii hore ka dhacay Nairobi, inkastoo faahfaahin aad u badanaa laga bixinin, kabacdina hadda laisla aaday dhinacaasi Jabuuti. Maxaa laga fili karaa arrinkaas? Anigu waxaan ahay dadka dhinaca wanaagsan wax ka eega. Ani waxaan taaganahay ahlu sunna way mudan tahay in la siiyo kaalintooda, in loo qiro waxqabadkoodii, in loo qiro halgankoodii, in loo qiro mudnaanta ay leeyihiin. Haddana waxaa muhiim ah in wadajirka iyo midnimada gobolka la adkeeyo oo meel laga soo wada jeestaana iyaduna muhiimadeeday leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiimadeeda leh isfaham. Haddii golaha ay 85 xildhibaan ay Galmudug maanta tahay ay iyagu codsadaan maanta annagana 85 xildhibaan hana la siiyo, 10 wasiir hadday yihiin 10 annaga wasiir hana la siiyo, waxaa muhiima meesha loo socdo in la fahmo. Oo waxaan ku gaaraynaa in caasimadii loo soo guuro, in dowlad maamul goboleedkii dowlad goboleedkii in la yag yeelo, in meel laga soo wada jeesto, aan wada hadalina aan heshiino awal intaasba lama haynin. Haddii intaa la helay, dowladduna ay aada iyo aada Soomaaliyeed uga shaqaysay, mudane xaaf waa isaguna kaalin weyn oo micno leh uu ka qaatay inuu ka shaqeeyo in la helo inaan kala qabnaanta maanta lagu jiraahay aysan dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aysan u ahayn. Ilaahay isagana ha darajeeyo, qolada Ahlu Sunna Ilaahay ha darajeeyo, ay isku soo dhawaadeen. Waxaa ii muuqata wanaag iyo maslaxad ay labadii dhinacba garteen in loo daneeyo shacabka, in loo daneeyo deegaanka, in loo daneeyo dowladnimada, in loo daneeyo wadajirka. In la aado meel allaale meeshii laysla garto iyadoo ku fiican tahay in dalka gudihiisa waxaasoo dhan lagu dhammeeyo. Haddana darisku haddaynu ku marti qaadaan oo ka shaqaynaya wanaagga iyo maslaxadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, Ismaaciil Cumar Geela allaha khayr siiyo, isagana allaha barakeeyo, uu muddo iyo muddo aan markhaati ka ahay aan dhihi karo inuu waqti badan iyo soo jeed badan uu ku lumiyey, aan hor fadhiyey shirarkii carta ka dhacaya isagoo ooyaya oo danta Soomaaliyeed iyo maslaxadda Soomaaliyeed dadteed u ooyaya, haddii lagu sharfay ee gurigiisii meeshii uu mas-uulka ka ahaa lala tago, waa guri kaloo Soomaaliyeed. Wanaag baan isagana u arkaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay khayr ku soo dhammaato oo iyagoo gacanta is haysta, dowladda Jabuutina soo galbinayso iyo intii
Soomaalinimada jacal ee la isugu yimaado dhusmareeb ee gacanta la iskalsho halkaasna dawladnimada ee maamulka iyo wadajirki ay ka timaado aan waa tahay aan marka laga eego wanaagaas badan oo aad sheegtay waa wax loo wada baahan yahay laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ahayd in dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqadeedii oo ay iyadu ku habooneyd inay arrintan dhamayso oo aan loo wadin wadamo kale iyo wadamo daris la ah Soomaaliya marka arrintaas sidee kugu muuqataa adiga waxaan oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ee ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa arrin ay ku lug leeyihiin oo ay ka shaqeynayeen oo maaragtay waxaysan wadin meel kale oo lala aadi karaaba ma jirto waxaysan wadanin nuxur sharci oo ay lahaanaysaa ma jirto waxaysan iyagu raalli ka ahayn aysan go'aamin dowlad ahaan wax credibility ah ama sumcada yeelanaysaa ma jirto marka maxaa loogu diidan yahay wasiirka arrimaha gudaha golaha wasiirada prime ministerka madaxweynaha karaamadooda iyo shaqadii soo qabteen maan ku ammaano marka doorka noocaas marka waxaa leedahay dowladda federaalka ayaa kala shaqeysay in halkaas la geeyo shirka ilaahay baa mahadle ilaahay hadda rajeeyo way ka shaqeeyeen wayna ku guuleysteen haddana meel fiican bay maraysaa xasaradii gobolka galgaduud ka taagneed iyo isqabqabsigii hay-adihii ugu sarreeyay waan u jeednaa in mudane khayr allah siiyo madaxweynaha sidoo kale khayr allah siiyo sida ay waqtiga u geliyeen oo uga shaqeeyeen oo iskugu keeneen oo iyagoo raalli ah gacanta isqabteen maanta diyaaradooda raaceen ammaanta ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin inkastoo ay tahay laa shuuri cala alwaajib oo waajib lahaayeen bay qabsadeen haddana shacbiga soomaaliya haddaan nahay aan u ogolaano waa noo shaqeynayaan dhabarkayaanan ka xagxagan ayagaa waxaan ka dambeeyey ayagaa gal mudug arrinteedii adkeedee halka loo laayay ee loo waayay cid walbaaba isku dayday ayagaa ilaahay ku guuleeyay haddana ayagaa wada aan ku ixtiraamna aan u ducayno in ilaahay ayagoo qoslayo midnimo haysto oo wadajir ah ay yimaadaan dowladdana kaalinteedii ammaanteedaan siino waa tahay waxyaabaha markii horeba ay isku haysteen galmudug state iyo ahlu sunna waljamaaca maxay ahaayeen dadka aan la socon arrintaas is-afgarasho la-aan weeye carabkaasa wax walba mushkiladeedu ay tahay in qaabka loo wada hadlayay iyo cidda masilaysay iyo sida loo wada hadlayay iyo mar walbaba dowlado shisheeye iyo dowladda etoobiya dabada uga jirtay iyo dowlado shisheeyaan ayaanu eedda saarnaa dadkani waa dad soomaaliya oo deegaanku wada dhashay waa culimmadii deegaanka waa siyaasiyiintii deegaanka hadalkaa isku qaban waayey wax walbana ilaahay waqti buu siiyey waqtigeedana imaanaysaa waqtigeedii baana la gaaray ilaahayna aan u barino aan ka dayno wararka kala gedisan iyo warxumatashiilnimada ummadda dhexdeeda waa waxa dalka iyaga dhibaatadaa gaarsiiyey waqtigeedii baa la yimid dhibaato kale ma jirinin maantana waxaan rajaynaynaa inay is-afgarteen oo luqaddii ay ku wada hadlahayeen ilaahay waqtigeedii uu keenay ilaahayna qalbigeedii isku maaragtay isku soo jeedsay waata abukaato qaaray haddii intaas iyadana ugu gudubna arrinta galmudug waxaa jirta dhinaca garsoorka soomaaliya oo dhaliil aad u weyn shacabka qaybo badan oo kamid ay u jeediyaan dhaliishaasi adiga ma kuu muuqataa aada iyo aad baan shacbiga ula qabaa aada iyo aad baan shacbiga ula qabaa mar kasto aan soomaaliya tagoan xamar tagana meesha keliya waxaa dadku madaxtooyada ku ordaan waxaan aadi jiray oon u kurgeli jiray oo aan tegi jiray oon dhegaysan jiray oon dadka dacwoonaya ayagoon aqoonin la fadhiisan jiray maxaa ku haya dhibaatadu maxay tahay halkaas shacbiga soomaaliyeed waa ku dulansan yihiin cadaaladda sida amniga loogu dhibaataysan yahay oo amni iyo nabad loogu oonqa loogu ooman yahay ayaa cadaaladdana loogu ooman yahay waxaana rajaynayaa in ay dowladdu ku howlan tahay ha ku howlanaatee in ay ku guuleysan doonto waxaana ka codsanayaa dowladda sida ay xoogga u saarayso amniga oo ay aada muhiim u tahay amnigu
إن عدالتنا إن إلنا حريص على الوياقة فنلقى مع شعبنا. إن مركز إكتيد إن عقبها هالشراء أو إلا يهدد. أنا أرجلي لكن ده ليس. ان نظام كي عدالة دي جرتي إن أي داوح ما يسو ووح موقضة لكن وحن رجينا يا مران ديرين يا دولة ويكو هل ويكو قد جرتاية إن ما ركتاي أرنتاس حل الله اللي تونه وإهل كيدي قد هاي يدي بدا بلغة رادي تونه وي بحانا أن أبو كاتا قاري سيدا الله سعطيت أن حكونا كلا دوان أي وحا فريا محكمة دا كلا دوان dalku uu leeyahay ka hawlgala intooda ugu badan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maxkamadda sare iyo maxkamadaha kale inta ka hooseysa marka aad eegto xukunada ay fuliyeen hadii dhalisha noocaan ah ay jirto haddana xukunadaasi ay dhacaan oo waliba qaar ka mid ah dadkii cabasho weyn ka qabaan maxay tahay arrinta lagu xalli karo ayay kula tahay qofku inta uu ku qancayo عدالة هلم وقت غير بتها قاعدة مر والبو يصير هذا عدالة دي واتميد دعوة دي سوا و و وفر حق بولينو دي بفرتو حتى هذه حكومة كده وحكومة دي كورية أو دعي وأركيين يصير عدالة هين مركز تبع حق بولي هاي إنه دعوة فرتو وحق بولي هاي أو كم مكان أو اللي قدونيو إنه راسلو waataay sidee lagu kalsoonaan karaa marka xukunada ay fulinayaan iyadoo loo soo yahay amnigii wadanka sida uu yahay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin laga yaabo qaar ka mid ah in garsoorayaashii in dhaqaale ahaan dhaqaale loo baahnaa in garsooruhu uu qaato uusan helaynin laga yaabo cadaalad darro kale iyo culaysyo kale in ay jiri karaan ama culaysyo la saari karo dhinaca amniga ah iyadoo intaas ay jirto kalsooni noocee ah ayay dadka geli kartaa xukunada ay fulinayaan maxkamadahaas horta nidaamkan garsoorka iyo cadaaladdu qofka duu saakay family problem uu qabay ama saakay uusan soo quraacan xalayna uusan casheynin garba ma qaadi karo intuu maxkamad soo fadhiisto dacwad baan qaadayaa maba samayn karo qofku haddii walwal uu hayo shaksi ah ya intuu yimaado maxkamadda dacwo ma qaadi karo bal wax kale iska daaya xilliga lagu jirana وحل آد وعرق وعبسي دي جبتو وهذا الحكم كاري دو قولي قاقي نبات مكنت قي دونتا تاسنا وا عدالة درا وكا إمان كريسا هدي باهي جبتو عدالة درا وكا إمان إسا هدي جبتو إدلاقا قباحا إدلاقا بقيابا ما جبتو ووحا ربتا تاسمي سعود محكمتك ساري سامي كو إهدين سامي حلقا قادي سامي ما جبتو هدي جبتو عدالة درا وكا إمان إسا عدالة درا دو هدي با ilaa ka cabsi ba uusan qalbigaaga ku jirinba cadaalad darro waa ka imaanaysaa ma garatay waxyaabo badan oo iskaashanaya ayaa cadaaladda ka imaanaysaa dowladdana waxaa laga rabaa intii awooddeeda ah maalinba meel baa la taagan yahay hadda waxaana ku jirnaa seed in dowladnimo inaan baranno dowladdu maxay tahay dowladdu sidee u shaqaysaa inaan dowlad arag kana soo shaqaynin ayaa wasiir noqonaya midaan dowlad arag oo waxba arag baa jananaa noqonaya weligiisna aan jaran noqon mid baa wuxuu noqonayaa maareeyo guud weligiis hay-ad iyo maarayn iyo dowlad iyo agaasima guud midna ma soo arag laakiin sidaasoo tahay dowlad la'aan baan ahaanaynaa dowladnimaan baranaynaa tababaraa la isku daraya dowladdu maanta dadka maanta jooga waa inay ay shaqo u dhiibto ama shaqo ha yaqaanaan ama iyaysan aqoonin wa inta dadkii tababar la mara dowladnimaan baranaynaa nidaamka si uu shaqeeyaabaan baranaynaa dad soomaalidu dad fiican oo wanaagsan oo wanaagsan waay hoggaan bay u baahayeen hadday hoggaan cadaalad oo toosan helaan
dowladnimadii iyo amnigii iyo cadaaladii waa la helayaa. Waxaana rajaynayaa aan ku kalsoonahay inay intii maanta haystaan tabar yara waxay jirteen, laakiin waxaan maqan kaalintii shacbiga. Shacbigu hadduusan dowladda taageerin, cadaalad la heli maayo. Ganacsatadu haddaysan dowladda taageerin, dowlad la heli maayo. Dadkaani dowladda la leeyahay waa dhowr qofood oo u shaqaynaya shacbigii. Cidii aad u shaqaynaysa haddaysan kula shaqaynaynin, ku taageeraynin, cadaalad ma la helaayo, ma la helayo cadaalad. Ninka ugu taajirsan magaalada dukaankiisa hortiisa qashin baa dhooban. Dowladda waxay iga qaad duu leeyahay, ma doonayo asagu inuu ka qaado. Cadaaladdu halkaas ayada laftigeedu ka bilaabanaysaa. Inaad cadaalad fasho oo waxaan aad hayso ummadda iska leh, ummaddaa ku siisay Ilaahay ka sokow. Marka cadaalad darradu meelo badanna way ka imaanaysaa, laakiin shacbigana waxaa laga rabaa si cadaalad loo helo oo amni loo helo oo dowladnimo loo helo oo midnimo loo helo oo xuduudda iyada aan u xiranno, cirka badda dhulka aan u xiranno, shacbigaa laga rabaa inay kaalinta buuxiyaan, kuwii ay u dhiibteenna inay isha ku hayaan, kan u shaqaynayna inay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan dariiqii wuu ka leexday. Wada shaqayntaas baa waxa lagu helayaa amni iyo cadaalade. Dowladdaa yeeshay, dowladdaa tiri, dowladdaa yeeshay, marka horta waa afar qofood waa gaari kartaa. Abukaati qaari, sidaas uga hadashayba, haddii ay tahay arrintu oo cadaaladii iyo garsoorkii iyo dhinacaasi ay aada u liitaan, xukunadii ay fuliyeen maxay noqonayaan? Fiiri, xukumay fuliyeen, kuwana waa lagu qancay oo dhinacyadii xukumadaas isku haystay waa ku qanceen, kuwana kuma qancin. Ha sugteen waqtigeed. Marka ma waxaa leedahay mar kale ayay dib u dacwoonayaan oo dadkaasi waxay noqonaysaa in xilligii garsoor ay ku qanacsayeen uu yimaada ayay haddana mar kale dacwadooda furan karaan? Maxamedow, inta aad nooshahay oo xaq kaa maqan yahay oo isleeda cadaalad darra lagaaga qaaday, dacwadaadu waa kuu taagnaanaysaa. Haddaad dhimatana ilmahaad dhashay baa dacwadii meeshaa ka bilaabaya. Hadday dhintaana kay sii dhaleen baad xaqii raadinaya. Waa xaq aad leedahay oo kuu furan oo aan kaa dhacaynin. Waa tahay shaqooyinka ugu waaweyn xilligan garsoorka Soomaaliya markaad fiirisid waddanka in badan, maadaama aad garsoorkana kasoo shaqaynaysay, xaaladda garsoorkana kala socotid, shaqooyinka ugu waaweyn ee xilligan la dhihi karo garsoorka Soomaaliya waxay ahayd in ay wax ka qabtaan, balse ay ka muuqato in aysan doorkii looga baahnaa aysan gaarsiisnayn amaseba aysan waxba ka qabanin. Maxaa ka mid a horta ninka aada shaqada u dirayso oo inuu wax kuu qabto aada rabtid oo ama aada daliilaysid ama aada ammaanaysid, waajibaadkiisa inaad fuliso soo ma, xuquuqdiisa inaad dhowrtid soo ma, ammaankiisa inaad dhowrtid soo ma, markaasaad su-aalahan iyo arrimahan hadda aad akhrinayso ayay imaan karaan. Horta ha leelo dadkii ehelka u ahaa, markii leelo ammaankooda ha la sugo, xuquuqdooda ha heleen, markaa ka bacdi su-aalaha bilow. Waa tahay marka mar haddii garsoorkii Soomaaliya uu noocaas noqdo, dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyana uu ahaa tiir aada u adag oo loo baahnaa in tiirkaasi uu noqdo meesha shacabka iyo dowladda iyo qolo walbaaba ay ku hiranayso, uu hadda aada sheegtay inuusan doorkii loogu baahnaa taagnayn, soo ma noqonayso in dowladdu ay looga baahan yahay in awoodda ay saarayso meelaha kale midba mida ay saarto dhinacan garsoorka? Dowladdu tiirkii cadaaladda waa geed shuba, waxaan ka soo qaadayaa derbi shuba, shubkii iyo shamiitadii ayaa ku socda si loo helo derbi aan la jabin karin cadaalad sugan. Laakiin haddana waxaa la rabaa inaan shacbigu hagardaamada ka daayo, shacbiga ammaan inaa laga helo aysan garsooraha dilin, shacbiga inaysan garsoo ay hubka dowladda ku wareejiyaan si kala dambeyn loo helo, ganacsatadu inay dowladda la shaqayso kaalinta ay leedahay inay canshuurta ogolaato si garsoor iyo cadaalad loo helo. Haddii ganacsatadii ay canshuurtii dhiibi weyso, shacbigiina ay ciidamo iyo hay-ado shisheeye iyo dowlado shisheeye ay u kala shaqaynayaan ilmahoodii ay leeyahay dowlad heblaha ciidanka halkaas waayo, dowlad heblaha iska leh, ciidankaasna yaa iska leh, dowlad heblaha iska leh, halkaasna yaa iska leh, xero ciidan baa laga samaystay.
دولد الأدينعي دولد اللي هي واحد جدا يا واحد واحد نفسك شعب يو جنا عصبتوي دب حن حلو ولا حلو عنو ولا حضنه ولما دولد أخلت كوكس عضا مساء نجا الشعب يجابوا نجا صعضا أباها شن تويل دلي وشن هي دود ويل كيس وشن تي أول دلي شن دولدون عيدا مقويهين كان عصتك يتاجر كها الدور كمليان هايستي إن عشور أو قولين وإنو مالين ديبو وويلال يريد قرية أول ديبتي أفر مجودة قادنا وخايف من أيو دولد ورحت الدولد نما ورحت الدولد مربنا مربنا هدار كشيرين مربنا الدولد شعب يغيق مربان كان عصت الدولد مربتو ما قراتي إن دولد عركة كإيمان ميسو عدالتنا عركة كإيمان ميسو نبضنا عركة كإيمان ميسو waxa wax loo shisheey dawladda shisheeya noo diibay dawladda shisheeya qaraxa iskala waxa wada hayay waa wiilal Soomaaliyeed waxa loo soo diibaya waa wiilal Soomaaliyeed waxay qarxinayaan waa aabayaashii iyo walaalihii ee dooyinkii abaryarii maan dib isku aragno maan dib nidaam waxa cadaaladeeda ka halaysan wariyana dilaya oo maxaana loo dilaya wariyaha cadaalada rar lagu wada waa garsoore hebel oo maxuu garsoorahan rabal ha loo yeelo waxay aqoontiisu taa mushaar maleeyay amaankiisu ma sugan yahay فرحرتها أفرتانين وخيرية فرماجية أفرت وزير هالك جبتين تان حق حقنا إنه أنا حق حقنا أنا قررت أنا سكوت شيء قلنا أنا يا عدالت تسألهان قناع ستضو كلا الواحد كو إذا يسي معناها إن إيسان عشورها يدور كلو قبهنا إيسان كا كا إيسان كبحنين أما إيسان كعيار مر هدي قناع ستضي دالك أو لأجي هاي مانتا لقالها صوماليا لا إنو قعنت أو جيرو قناع ستضا أي نوع عصبين يان محالو قدبون دولد سي لوهلو عدالت دي أو لنع قناع ستضا سو ماهن إن دولد صوماليا أي قصوركي إيا عدالت دي إي سي وحو البابا سنانتو دولوها لأيو تلابو قناع ستضا الشرعية أه أو لوغا قادة يو عشوري لغولها لغالها اللوغة باهن يهي شركات والبكة كوئي كرا إن دولد يسود جيسو او حد بعيدا وحا اللو دجين باي لعك ترديبان او بحيان هاي ويسنديدي كرن ويري يرون سقال جيري الله صوتي راي واللي هاي ان بحيان مركاسو بحنا ياي ما الدولد بصير سيو ما الله بالله حاق وضان بحنا بي كليين او مد اي حد دير بحيان محي يكون بحشان عبسي بي يكون بحشان marka waxay taagan tahay ya waxay macnaha warkooda waxa weeye in haday bir tahayna waa raacna haday bac tahayna waa bujaad ah warkeedii bay haystaan baan u maleynaya hadaba waa kuma baaqato geedo oo waa baxshaan cabsibaysa ku baxshaan war adoo farxad adan cabsi lahayn way ka go'dayo bixi midba labada midba joogsa doonte labada lacagood ya wax yar bay socon doonaane bixi lacagtan qaranka iyo dawladnimada iyo nabadgelyada iyo amaanka lagu dhisayo amaan Ilaahay baa ku siiye gar iyo gardarro waa dhiman gar iyo gardarro waa dhiman marka canshuurta dhiib waad ogtahay canshuuri faa'iidada ay leedahay askariga ku ilaalinaya oo dariiqa taagan oo dalka difaacaya baa guryaha iyo derbiyada ayaa lagu dhisayay wiilashaada jaamacada iyo waxbarasho ku helaye ganacsato canshuurta dhiib dugsigaygii hoose kii dhexe kii jaamacaddii free baaha lacagtaasna waa lacagtii canshuurta lagu bixinayay ee dawladda lagu siinayay marka ganacsato waqti hadda ma lacag u baaqato uma baaqato haddii been lacagta nidaam baa la helayay lama yiraahdo ha siinina annagana sii yaa la yiraahdaa way bixiyaan tadna ha bixiyaan وقتكم هاي أوجيس أبو كاتر عبد الله فارح قاري وقصب المجال برمهام سمر كان برامج كل القادنا يجيوها هذا يكون هذا عندنا يا أبو كاتر قاري داودي البرامج ك أو هذا لسه عصير يا رجال محمد عبد السلام عبد الرحمن الصومالي أبو نوفر سميني أنت يا قصب المجال إن أنت برامج كان برامج هو كل متونة لما أنت الوحيد اللي كنت جينا سيدا إينا الجري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام